kuxubnoodha mays media production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo soomaalida subscribe gree oo furo gambaleelka bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin salaatu calaa sayidina maxamed sal allahu calayhi wasalam waa mahadsantihiin sacabka ugu mahadsantihiin insha allah codkana waa raacin doontana insha allahu tacaala madaxweyne iyo marti sharafka kaloo dhan waxaa leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay baan mahadle subxaana watacaala ilaahay baa keligii mahadle subxaana watacaala waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaa baanu nahay taladiina ka dhiibtay markii ay qodada samaynaysay yimaadeen ay dhahaan jaamacad baan wadnaa haddaa la ydhaha doctor ayan ninka la ydhaaho saciid sacad cali shiray iyo foosiya xaaji aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaalaase ku dhiirigeliyey inay samaynaan jaamacad waxaanu soo taagnaa hargeyso oon secondary lahayn baanu soo taagnay waxaanu nahay dhallinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulkii loo shaxabada keentay oon filiyan uu kanba ahaa mudaharaadka u sameynayay maantana ilaahay mahadi weeye intaasoo jaamacadadu hadduu sheegayay xirsibay leenahay maanu dhayto ardadeen la sheegayey ilaa saddex boqo iyo lixdan kun baa u fadhiista lahaa waddanka ibtixaamadii waxaa waxaynu ku helay talada dalkeenu soo ceshanay baanu ku helay ilaahay mahadi weyn jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo martay oo rafaad ah maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is-ogolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo markaani kombaskani mar buu ahaa kombas ay qabyaaladu ragaajisay buu ahaa macalimiinta aan loo geli jirin kaha u gelina waa reerebele waxaan filayaa way ka baxday waxaan la yaabaa siday u dadaaleen adduunka wada macaamileen adduunka waxaynu magaana tababar naqaano badana si adduunka loogu macaamile jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiradeena bara si adduunka loola macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baa leenahay si adduunka loola hadlo madaxweyne anagu adiga xise waxaa tihi laba kulmiyo isdhex geli mayne adna saddex baa jirtay isna shan buu jiray laakiin shantaadi aad umaad hadli karayna waxaad ahayd guddoomiyenimada sugisay laakiin anagu waxaan iyo aqaanaa un dameer iyo daankiisu baad iyo aqaanaa anagwaxaan hambalyeynayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation way qabtay ayaan hambalyeynayaa waxaana weeye xilka ay qabtay wuuna wada saaran yihin waxay ogaateen soomaaliya inay danteeda iska ilowdo xoogga iskugu geeyan si ay inoo xaasidaan oo innaga inoo andharmayngareeyaan markaa waxaan tarajeynayaa qof kastaba inuu noqda nabadgelyo ka shaqeeyo sidaa u shalayta sheegaya jeneralku jaarkiina ogaataan wadaadka garka dheer ogaataan katamaadta wax yarta ay ogaataan si kasta isku soo ejeysinaya cadowgeenu hadda waa ogtado jabhad baa inoo samaysay s s e la yidhaah ayaa samaysay buu hoodlaagta ay ka samaysantay waxa weeye waa cawsla muusaysan s s e maahee waa lagu jiraa qolo kalaa ku jirta xamarna waa laga masruufaa taa awooda madaxweyne waa inaan adduunka u sheegnaa jabhaddaasi soomaaliland qura khatar kuma hayso geyigoo dhan bay khatar ku haysa ay warkaa waa inaan iyana codkeena gaarsiinay madaxweyne aad iyo aad baan kuu iyo kulmiyaba
aan ugu raalinahay sayimka doorashadii uga shaqeynayaan. Maanta inaga waxay noo muhiim ah in doorasho noo dhacdo. Saddexda xisbi markay heshiiyeen aan ku soo heshiinay in doorasho laga aqnay cadowd badan baa samaysmay. Saana qaybsiga sheegis laga dadka ka hadlaya arrintu waxa la ciisaantu oo baroorta ciisaanta ka weyn. Saana qaybsiga nabad diidiye inay Soomaaliya socotaa la diidiye. Islaamiga seliskii baa kacay markii aan aragnay inaynu heshiinay oo doonayna wax wada qabanno common ground yeelanay. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan insha Allahu Ta'ala. Cid inaga horjoog ka gartaana ma jirto. Inagoo intaa kaliidana ayaa la damcaynaynaa bajariyo bajari kari weyn. Maantana inagoo maanta ciidanka haysana dadka oo dhan midaysan yihiin doorasho loo midaysan yahay waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelyo sameyna dad wanaagsan oo iimaalan Ilaahay insha Allahu Ta'ala keenna. Waa waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baa leeyahay Ilaahay istaraatiijiyad fiican baa dhigay. Taiwanka waan soo dhaweynaynaa waxay noo keenay waxa weeye buqcadda Ilaahay ina dhigay ayaa weeye inuu ka faa'iideysana weeye waxaanu ka faa'iideysanaa inaan midnimo aynu isku dul qaadanaa mikrofoonka iska daynaa salaadiinta u dirnaa magtayna quraan siyaasad ay ka baxaan ayaa weeye asxaabta la nooleeyaa institutions la dhisaa adduunka waxa kala saara waa institution building waa inuu dhisnaa dowlad institution is inclusive ah oo loo wada dhan yahay oo lagu wada muuqdo oo beelaha laga baxa beel bayna ragaadsi madaxweyne beelaha wax laga baxaya waa cadaalad iyo waxay haysano oo si siman dadka loogu qaybiyaa weeye joon loo eegin gobolku ka soo jeediyo iyo reerku ka soo jeedee aqoontiisa aqoontiisa qofka lagu meel mariyaan doona insha Allahu Ta'ala. Waxaan halkay ku soo dhameynayaa de hambal iyo hambal iyo hambal iyo inta marka aan doorashada ku jirnana insha Allahu Ta'ala ee campaign-ka lacagtii uun baa danoo hadhay madaxweynuhu lacag fiican buu bala qaaday shalayto. Waxaan jecelahay intay ina siiyaan international community-ga moojaane inta kale inaynu dahab shiil iyo shirkadihiina inaynu ka qaadi doonaan insha Allah insha Allahu Ta'ala oo gacan ka geysan doonaan insha Allah insha Allah. Deegaanka waa wada jirna ay wada jirkeena wax ku noqonnaaye aan wada jirna walaalayaal waalidkay ka soo saaray carruurta iskuulkana waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo carruurtiina maanta carruur badan baa jira oo saa u sheegay xirsi aan chance lahayn insha Allah waynu gaari doonaa. Waxa aynu haysano nabadda aynu haysano ayaynu ku gaari doonaa wax wanaagsan oo badan insha Allah ku gaari doonaa. Annabadeen iyo midnimadeen ilaashana waa Allah Ta'ala. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.